subaxnimadii hore ee saaka waxaa degmada dila soo gaaray wafdi ballaaran oo uu horkacayo gudoomiyaha golaha wakiilada somalilan ahna gudoomiyaha xisbul mucaaridka wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro ku-xigeenka jagada madaxweyne mudane ambasador maxamed oo cali mas-uuliyiin culus oo ka tirsan xisbigaasi wafdigan ballaaran ayaa taageerayaal tiro badani ku soo dhoweeyeen duleedka degmada dila halkaasi ay u soo gelbiyeen magaalo madaxda gobolka awdal ee boorama gelbin kadib wafdiga ballaaran oo horkacayo mudane cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro ayaa iskugu soo biyashubtay xaflad ballaaran oo maqaamkeygu sarreeya oo ka qabsoontay hotel rais ee magaalada boorama xafladan ayaa intii ay socotay waxaa ka muuqday bulshada qeybaheega kala duwan waxa ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka awdal ee xisbul mucaaridka wadani mudane cabdikariin muuse maal xubnihii ku soo biiray iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka nabadda waxbarashada horumarka iyo madaxweynada soomaaliland ee awdal isla markaana gudiga halgeenka isbeddel doonka ee uu hogaanka ka yahay xisbiga waday mudane gudoomiye madaxa sharafta ee xisbiga waday gobolka awdal wuxuu ku xanuunqaba xisbiga wadani xisbi siyaasadiisu ay qoto dheertay dalkana wax ka bedeli karaa inuu yahay ayaa door biday anigo xisbigu caadi yahay waxaa ku soo biiray xisbiga wadani maanta wadan dowladdeena ama wadankeena wuxuu wadanku maanta u baahan yahay in la badbaadiyo inta badbaadin kartaana waa reer awda markaad erer soo gaadho ama hawaday soo dhaafto abaaray u tahay wuxuu yidhi markii qur-aanka layni baray ayaa layni yidhi buuhi alif wax mal ba hoosku hale taa korku labale dadka ku soo birtay xisbiga ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka ah waxaa leeyahay soo dhawaada kusoo dhawaada xisbigiinnii kusoo dhawaada xisbiga wadani xisbiga wadani maalaysus waxa weeye way ku soo kala horreeyay laakiin waa waayaan xisbiga uu hadalku ku dhan yahay martidana fadhiga uu ku dheeraaday waan leeyahay intii soo qabanqaabisay intii soo aamushay inta kasoo qayb gashay ee waqtigooda qaaliga a siiyeyba waad mahadsantihiin jasaakumullahu khayr tan iyo in ka badan iyo hawlo ka badan baa inoo yaal dardaarankeeda iyo kahadalkeeda iyo taladeedaba insha allahu tacaala waxaa soo dhoweynayaa masharyimiya xamaasada siday tahay waxaan leeyahay waa booramadii aan aqaanay waxaa maanta ka dhacay halkan runtii waxaa leeyahay xamaasadii caqligii iyo aragtidii booram ay weligeenba ahayd taageerayaasha xisbigaba waxaan kusoo dhoweynaynaa dhammaantood waxaan kusoo dhoweynaynaa gobolka awdal magaalada dhacdiisa booran waxaan leenahay soo dhawaada waxaan halkan uga mahadnaqayaa beesha makaahiin oo maanta inoo qabatay xafladan sharafta loo qabatay xisbiga aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waxaana leenahay waad ku mahadsantihiin ugu dambeyna waxaa iyagna hadallada iska daba qaatay soona afmeeray xafladaasi ku-xigeenka jagada madaxweyne ambasador maxamed oo cali iyo gudoomiyaha xisbul mucaaridka wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro waxaa lagu qabtay hoolyar halkaa ku yaalla hoolyar qaada maantana waa hoolka magaalada ugu weyn magaalada boorama hoolkii ugu weynaa oo aanu nidi u qaadi karaa oo iya laga soo qaaday taageerayaashii xisbiga wadani aad iyo aad intii soo qabanqaabisay waa ugu mahadnaqayaa waxaan rajaynayaa oo ilaahay ka baryayaa gobollada awdal iyo salal midnimada dadka ku nool dhammaantood inay midnimadoodu ay ku dadaalaan dareemaya inaa wadaniyiin dhabatihiin inta badan caadi ma noqoto waxa kayra caadiya samaysa sababtu waxa weeye oo
وسميح محمد علمي تي في قاعة عالمي قاستر مقالة بورماء.